laba sano suuliga ma gelin soo ma garan laba maalmood halka imina waan galay war maxaad u haysantaan shuukh war walaaqan waa ka soo quusannay waan u tagnay waa lagu caasimaadi waaye maxay ka rabaan oo dowladdaannu ka codsanaynaa hanoo daayan 3-4 maalmood hanaroo daayo walaaladu mayaan dowladda ka adkayn mayaan xukumaadi jirin mayaan sharci jirin mayaan la kala dambayn isaga se caafimaad baanu ka hadlay dadkii wada bukaan baa caafimaaday curyaankaa wada caafimaaday kuwii dhaalaabaa wada caafimaaday kuwii suuxayaa wada caafimaaday ummaddii ilaahay caafimaad ilaahay ka wada siiyey walaalkaa naloo daayo analoo daayo walaalka walaaladu risqna nalama qaata $5 warbixina waa shaqaalaha adiyana nalama qaata adiyana warbixina wadaasku waanu ku ladnaanay anaa googooy baanu igu jireena soo ma arkaysaan wajigeena soo ma arkaysaan anigoo googooy baanu madaxdii daayso saakana waa anigaa ladan ciraashkaa ii socday bilaashbay wadaadadu noola xirayaan $20 $50 $100 bay wadaadadu nala wada qaateen dawana kamaanaan ina ilaahay nala muusii